إن قدوميها قبل كبنادر أهنا دوخ مقالة ذا مقتشو قدومي عمر محمد محمد إن أغاسين كقود إيه وحبر أشهد قبل كبنادر إن محمد لما صحافة دا معلمين تا أردي دا لما بلشوين ترير مقتشو إيه قبل كبنادر وحنك السلام عليكم سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام إن مانتا وحنا ودها فرمايو انتحان كشهادي قلاس كسديدات إيه قبل كبنادر امتحان كاس وصوت دياري مامو قبل كبنادر قيبت هذا أغاسين كا وحبرش هذا قبل كبنادر إن شاء الله وحن رجينا يا إن أرضي ذا السنة كانت إيه وذا قوليستان آد لو قسو ذا الامتحان كاسيتي وحن امتحان كاس فريستي لبعطني تدبكون لبقر سقاشني سقال أرضي وإسكوكو جرو لب يددك إيه دادك باهي ذا قارك قبا iskugu jiraan ardayda city waxaana lagu qabanayaa 69 goobood oo kamid ah gobolka banaadir sidaad arkaysaan imtixaanka waxa daahfuray gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho insha Allah waxa rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay dadaalaan waalidiinta ku soo dadaalin aadan ugu mahadcelinaa waxaan rajaynayaa insha Allah inay wada guuleystaan sida maamulka gobolka banaadir mar horeba u balan qaaday in loo dul qaadan karin arur Soomaaliyeed oo waxbarasho la'aan ah ama aan laga warqabin ayaa ahmiyad gaar la siiyay in laga warqabo ardayda Soomaaliyeed iyo caruurtaba inay noqdaan kuwa wax bartay kuna dadaala aqoontoodii waxna u tara dalka iyo dadka haddana waxaan ku soo dhaweynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duq magaalada Muqdisho gudoomiye soo dhawow shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha